أنا دينت هذا قصة نو فساد بقى إيمانا يا خاصة الزمن كان ما أنت عن جونا والزمن خطر ويان آلات كان عن قعمها قصة نو وصيف ذو حذين ويان وصيف لبا أفليا حقا حدا ذو قادتنا ويكوغوني سا حقا خير حدا ذو قادتنا هذا كوغوني فساد كي أول ما لها لو سمستين لتك جري إمكا واحد لقا ديقا كيلي كيلي قفل بقى عنتا الله سوري marka waa zaman al fitan oo nabigu soo sheegay uu dhaleeyhi salaatu was salaam badru bil a'maal amalka saaliha u degdega war amalka wanaagsan u degdega bu nabigu yiri satakuuna fitanan ka qata'il layl al madlim habeenka saacad ba saacad ka dambaysa sida uu sii kale mugdi badan tahay ayaa zaman ba zamanka uu ka dambayna fitanta ayaa sii ziyadi doonta bu rasuulku yiri waxa iman doonta bu nabigu yiri inuu ninku waa baristo inuu galabaysto isagoo iiman qaba waaguna u bariyay isagoo gaaloobay saaka waxa uu ku jiray acmaal ilaahay u dhaweeyneysa galabteena waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannada lagu gaaloobayay yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa bi adwayan subaxdii khayr buu ka shaqaynayay oo ku aragtay galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa masaas saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajma'iin waxay eegi jireen baa la yidhi qofku marka uu dhimanayo wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa la yidhi meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay marka gallinka hore muumin buu ahaa gallinka dambe siduu gaal u noqonayaa gallinka dambe khayr gallinka hore khayr baad ku aragtay gallinka dambena waxaad ku arkaysaa baa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro yabiicu diinahu bicarada min addunyaa buu nebigu yidhi diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaro adduunyada waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay jabuuti khaarijiina oo ilaahay darta u socota waddanka malaawi la yidhaha bay ku baxeen markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla jamaacaddii halkii bay siyaarteen looma ogola meesha inay galaan masaajid u dhow baa lagu dejiyey way booqdeen dadkii bay la hadleen oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimiday oday ordaya markaasuu adeer rayaal inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran kaalay ila booqdo oo ku xajiye diinta islaamka inuu iga gaaloobine oo adeer adigu muslim baa tahay soomaalina waa tahay ha inankaaguna waa muslim oo adigaa dhale soo mahayn ha hooyadiina muslimad soomaaliyeed ha siduu u gaaloobi toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magiciisa lagu sheegay inuu ku jiro hay-adduna dadka ma qaado ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka qur-aanka intuu dhulka loo dhigaa la idhahda ku joogso laa ilaaha ila allah haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen annakaa buuqanayne adigoo adeer iska fadhi noo tilmaan meesha uu ka degan yahay xerada markaasuu farta ugu fiiqu uli qolkaa buu ku jiraa halkii bay ugu tegeen waa nin dhallinyaraa oo dadkeenna marari markuu jamaacaddii arkay buu ku yaraa iska qoslay wuxuu ihi cidda ini soo dirtaan ogahay buu yihi cidda iniga dambaysa ini soo dirtay baan garanayaa waayo dee waa aabbahay buu yihi wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa anuu ma gaaloobaya buu yidhi shardiga laygu xidhay waan ku dhoofayaa uu laakiin diinta qalbigaa ku haysana qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi warkaa ma soconaya nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkaya ogaada waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka ilaahay nebi maxamed uu siiyey baa ka mid a inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warama rasuulku marka fitan baa socota zaman alfitan baan galnay innagu maanta marka muuminku waa inuu eegaa mar walba waa inuu ku dadaalaa istiqaama cala addiin ku sugnow un diintaada islaamka iyadaad ku dhargi khayr oo dhan diintuu ku jiraa barwaaqa haddaad dooni diintaada ku sugnow qisas fara badan baa ilaahay qur-aanka inoogu sheegay qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey boqortinimadii la soo darisay diintooda kamay leexin waa nebi suleymaan calayhi salaam qisadiisa akhriso haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay nebiyullaahi suleymaan calayhi salaam qisadiisibaa qur-aanku kuu qayxee dhegayso akhriso oo culimmada weydiiyey boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mid a ayuu ahaa weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan mulki rabbaaniya buu ahaayo ilaahay baa siiyey oo waxaa ka mid a mulkiga nebi suleymaan khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray dabaysha ayaa loo sakhiray cafaariiddii ee jinka ayaa isaga u shaqaynaysay shayaatiinta ayaa aqaladana u dhisaysay badaha intay u dhaadhacaana jawaahirtii dhaymanka u soo saaraysay hadalka shimbirahoo dhan buu nebi suleymaan uu yaqaanay wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa tayri wa uutiinaa min kulli shay ina haada lahuwa alfadlu almubiin wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xata ida atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun ya ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun
فتبسم ضاحكا من قولها بقرته الى هلكا غارسيس ما حد ملين قران حد ليس هذا الكيغي لما قشيه وربقر نوعي ادونك ما جرى ما سومري مي هذو سومرنا وسليمان عليه السلام عيد كلمه نبي سليمان نبي غاس ملكك انت لك الى هي سيينا صح إلهي طاعدي سما دافن إلهي ذكرغي سما هل ما من حل مالين كليه قرانك إلهي كشغى في سوره الصاد وعلى فرضه آد جعلا طبعا فرضها انا وان جعلها في كل زمان فرضه شيء غالي فرضه سي وكغل جري ايا سدا لو سو هورمريي با ليدي ساعده ساعد إلهي ذكرغي سو سمين جري وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار ساعد وحاجر إلهي للمنا جودو وقلنك هوريه قلنك الدنبوهيان وإن وقفك مؤمنك وقرتا ساعد وحاجر إلهي ونوجده إيو الله دون إيو إنان عبا إنان أدوية إنتو كإيمانو مساجيد صوق اللون إلهي ودوانو إلهي للمنا جون ساعد يذكرك وسمين جرو ربك للمنا جون جري أيا فرضه سدا لو سهر مريي فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والاعناق وكيل لا قرانك كوشيغ فرده با لهور مري و خوري فردها هادي هور مريسن وهاي ايغا مشغولين الهي حسكي بيغا مشغولين بودي ذكرغي ان الهي حسكيسا انا قلبي ماركان ذكرني ان كما عانسني اي ايغا مشغولين كلغودي سوعليه بودي سوعليه كركا كا ودا جرايا وحلي وخي طاعه الهي كما مشغولين نبيو قورته كا غوينين انغا صلاه انتو كنيني اي مس جير با دكانادين انغا مشغولين دكانادين ولي ما بخينا نكيبا او بخيو اودن كار دكانكا سمر علي مركان صلاه دغلان كوساويا اي الهي درتيبا نو بخي ما جرا ما دخي كرتا ما دخي كرتو فرضه سي او كو خرغون جيري اي ولي با جهاد كا او كو غلي جيري ايا ماركه سدا لو هورمريي waxay kam mashquuliyeen oo qalbigiisi ay ilow siyeen maankii markuu ilaahay xasuusanay oo qalbiga ka macaansa jiray ilow siyeen markaa buu ugu soo celiya ii soo celiye buu oo maxaa dhacay soo celiya wala soo wada qabtay qorta ka wada gooyay buu ilaahay baa iga mashquuliyeen daacadiisi marka hadaad madax tahayna madaxda waxa la doonayaa inay ku daydaan nabiyullaahi suleyman alayhi salaam mulkiga inta leegu haystay xaq ilaahayna uu ku gutay xaq bin aadan kana uu ku guto uu ku ilaaliyay baa leeyay war muujira waxaad ogaataa marka war waxaan adduunka imanayo dhan waa xaalad bay dhaadin heshiyam luqada carabiyaduna waa al ahwal ilaahay baa keenay marka ahwaashan sida adiga lagu abuuray ayaa xaaladkan adduunka bin aadanka la soo darsayna ilaahay baa abuuray barwaaqada ilaahay baa abuuray abaarta ilaahay baa abuuray xanuunka ilaahay baa keenay caafimaadka ilaahay baa keenay amniga ilaahay baa haya colaadda ilaahay baa keenay mar waxayna soo martay magaaladeena Hargeysa maanta nabada aad ku haysataan ree Hargeysa ilaahay ugu xamdiyo qul alxamdulillah dhahada mar waxaan imid anigu daanta xaqqa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon hal qof dameer iyo ay uu dhulka kaga soo baxay saqalada dhexdooda maantana ilaahay fadliga dhinac walba waa taa magaalada u ballaartay madaristi macaahidi masajidi ganacsigi da shukriga in la badiyo sooma oo ilaahay ku mahadinno marka ahwaal hadday timaada maaha wax daaimi ugu waa waxina soo maray oo tagaaya habeenku ku soo maray oo baxaya famahma taala al-laylu fala budda min tuluu'i al-fajr famahma taala al-umru fala budda min dukhuli al-qabr waligiiba habeenku ha dheeraade waa bari unba ku xiga waligaaba noloshu ha ku dheeraate geeri unba ku xigta sidaas oo kale weeyaan haddaad barwaaqo maanta aad ku jirto xaaladda barwaaqada ka faa'iideyso oo ilaahay ugu dhawow hadaan abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsanahe iyada lafdigeegu waa xaaladku ilaahay baa kugu eegaye ka faa'iideyso ilaahay ugu dhawow culimada islaamka nin kamida ayaa oran jiray laba faras baa adduunka ilaahay noo dhigay buu ilaahay loogu dhawaada waa la yaabay laba faras faras magciisa waxaa la yiraahdaa ash-shukr faraska kalena waxaa la yiraahdaa buu as-sabr adkaysi barwaaqada haddayna la soo daristo waa shukriyeena ilaahay baan ugu dhawaanayna barwaaqada balaayo iyo dhibaato qaadi karimayna haddayna la soo darsana waa sabrayna oo diinteena istiqaamo ku yeelanayna iyadana ilaahay baan ugu dhawaanayna buu soosas taaraf ila allah fi ar-raha ya'rifuka barwaaqada ilaahay ku garo abaarta iyo dhibaatada markay kugu dhacdo ilaahay ku garan doona adigana marka bukaan hadda tahay ayuba ku daliila sidoo diinta istiqaamada ugu yeesha istiqaamo ugu yeelo maal qabeen hadda tahayna kam tujarba adduunka soo marto ehelullahi ilaahi taqan dhalinyar hadda tahayna dhalinyarnimada ilaahaaga ku garo oo todobada ilaahay u hareenayo xakamada buu nabigu yiri shaabun nasha fi ta'ati llah nin dhalinyara ah oo dhalinyarnimadiisa ilaahay ku barbaaray cibaadadiisa
daacadda ilaahay ku barbaaray. dhalinyarnimaduna waa qayb ka mid a waalida buu rasuulku yidhi. waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. haddii ilaahay uu toosiyo oo ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo adduunkan iyo aakhira waad liibaantay ogow. fanastaqiim, ilaahay amarkiisaan ku toosnaano insha allah dhahada. meel fiican baan haystaana oo lumi maayo oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana ha ku degmin. nebiyullaahi aadam calayhi salaam isagaba meesha lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd. jannada meel ka fiican may jirtaan, halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. fakulaa minhaa xayu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. shaydaan ayaa u yimiday ibliis calayhi lacna, deedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa? haa noo sheeg. haddaad adiga xaawa geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo xawaa laba midun baad noqon lahaydeen. an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiina, laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waaraya ayaad ahaan lahaydeen buu ku yidhi. waa daakhil aljanna lagu imtixaamay nebi aadam calayhi salaam, deedna gafkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. oo maalinka qiyaamaha dadku markay nebi aadam u tagaanee shafaacadda ay weydiistaan ay leeyihiin abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya gafkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba jannada inaga soo saaray buu leeyahay. caabid baan ahay oo cibaado badan baan ahoo ilaahay baan caabudaana ha ku degmin baa la yidhi. ibliis, samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba ilaahay buu ku caabuday, haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda ilaahay ku caabudayna isagana halkaabaa lagu imtixaamo lagu fidneeyey. ibliis calayhi lacna, xataa aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa intaana ruuxda lagu afuufin 40 sanaa la yidhi ayuu nebi aadan engegayey, dhoobadiisii ay engegaysay. markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan way ka cabsadaan, markaasay u yimaadaan ibliis calayhi lacna, oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka ilaahay ayaka ugu dhow. markaabay ku yidhaahdaan xaamudow ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowno ayaan ka baqaynaaye, ilaahay noo bari bay ku yidhaahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicino, ilaahay naga badbaadiyo. markaasuu u duceeyaa ayuu yidhaahdaa ilaahay imtixaanka ha inaga badbaadiyo. iyaku u ducayn isaguse isagu iska reebaa ducadii iyaka loo aqbalay, isagayna ikhtibaarkiiba ku dhacay baa la yidhi. oo muxuu diiday? sujuuddii nebi aadam buu iska diiday. marka caabid baan ahay oo meel fiican baan ilaahay ku caabudayaabay culimmadu leeyihiin, ha ku degmina waa inaad cabsootaa oo cabsi ilaahay ku caabudaa. cabsidaasi markaa waxay keenaysaa inaad diintaada istiqaamo ku yeelatid. aqoon baan leehay oo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi iyadana. nin baa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey, deedna markaaba diintiisii qalbiga diintii iyo cilmiga u lahaa qalbigiisa ilaahay uu ka saaray. balcaan binu baacuraa ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer bani israa'iil ahaa fii zamani muusa calayhi salaam fii suurati alacraaf waaka ilaahay ku sheegay watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. waxaad uga warantaabaa nebiga lagu yidhi kalladii kii reer bani israa'iil ahaa, xataa magaciisa ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkaygaan siinay baa ilaahay yidhi. aayaad ismullaahi alacdamka la baray baa la yidhi, magaca ilaahay ee weyn ee haddii ilaahay wax lagu weydiisto ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. tafsiirka qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alle meeshuu eegaba carshigu ka arki jiray baa la yidhi. hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga raxmaan ku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga ilaahay buu arkayey. qolana waxay yidhaahdeen maya ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaaba ahayd. madiinatu alqudus buuna ku noolaa. markaasaa nebi muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada, niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa qudus haysanayay. markaa nebi muuse iyo qoomkiisa waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. markaa ninkan balcan binu baacuur la odhan jiray ama balcan binu baacuura labadaba waa la yidhaahye ayay u yimaadeen. markaabay ku yidhaahdeen muuse nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. muusena waa nin xadiidoo adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa, hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi uuna baabi'in. dee nin waxaa tahay weliyo ilaahay u dhowa ducadiisa la aqbale
xoolo iyo lacag ba annaga ku siinayne nabi muuse naga habaar bay ku yidhaahdeen way qabyaaladeeyeen de annaga isku tolo bay ka yidhaahdeen soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay soomaa qabyaalad haddaad raacdo khatar weyaan diintaad iyo khatar baad ku jirtaa iyo ogow qabiili ha noqona waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya wax islaannima ahayn inay ku deeqin ninka muslimku waa laandheere hal bilyan iyo 500 milyan oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaya insha allah dhahda bari baan qisamay nigu daraa jamaacan ahayno waagii daaraha dhaadheer ee mareykanka la qarxiyay bay ahayd 2001 bay ahayd maahan waxay dhaca qarax 2004 baan markaa annaguna mareykan annagoo jamaaca ayaan magaalada new york ka dhaadhacnay maani iyo sheekh saciid ilaa kuna xariis shan lix baan ahayn matarka gf kennedy airport-ka new york marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay ayida iyo askarta isleeka markana iska sidaana annagu weelashayadii aan dhiic cuntada ku garasayna waa iska wadanaa jamaacada dacwa waa cajiib moogtahay diyaaraduna waa kuwaytiya arday jaamiciyeena marka reer kuweyda diyaaradda ka buuxa waa 2004 maraykankana waa la fuujigan yahay saasaa dadku indhaha kula hayaan diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyeenta wayna la yaaban yihiin raggan karkan foormigan leh ee haddana new york ka dhaadhacaya maxay yihiin xataa haddaan asalaamu calaykum nidhaahno iska kaaya eegayaan yaa la nagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood airport-kii baan ka daadegnay dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay interview lala yeeshay qol annagii mar alle markeena arkay nimankii immigrationkii ma group baa tihiin ha annagu jamaaca nahay welcome halkan kaalaya kiishee gooni intayna joojiyeen kiishee waa meesha immigrationka ay baasaboorada kaga dhiftaan halka dadka maalin dhan la haysanayay shan iyo soddon saacad aan eega shan iyo soddon daqiiqay noogu dhammeeyeen annaga hawlaha yagii markaasaan halkaa imano alaabteedii baan iska qaadanay kuwa soomaaliyaana arkay markaa mar alle markay soomaalidiina arkeen ee soomaali inaan nahayna ay noo garteen way baxsadeen maxay u baxsanayaan yaanu wadaadada laynagu ag sawirin markaasaan jamaacaddii ku idhi unduru eega baan ku idhi dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan haa haddaba raggana istiqbaalowun haddana bal eega yaana istiqbaalay markaa niman dhakhtarro ah qaarkood maraykan caddaane ay yihiin qaarna maraykan madow ay yihiin qaarna niman aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarada ugu qiimo badana new yorka gudaheega markaasa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa la noo diyaariyay hal gaadhi mar alle markaan u tegnay saa noogu dhegdhegeen markaasaan jamaacaddii ku idhi innaka laandheeray haddaba arka daaciga laandheera abaan ku ihi ninka muslimka ee ilaahay darti u socda waa kaa laandheeranimadiisu eega baan ku idhi marka waxaan qisadan u soo qaatay niigu sheegaya wax kale maaha war muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaa muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno adaa laandheeray ogow ninkani markaa fii suurati alacraaf qisadiisa lagaga warramay ismullaahi alacdamka ilaahay u furay baa la yidhi ducadiisa mustajaaba ahayd laakiin niman tolkiiya intay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen nebi muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday naga habaar markaasuu yahay wuxuu yidhi haddaan muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeed wayga baabiyay buu yidhi may dee una baabi'in muuse waa nin xadiid u adag magaalada hadduu soo galana reebi maayo waxaad doontaa annaga ku siinay naga habaar waxaa la yidhi way galeen dagaalkii baa bilaabmay nebi muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii markaasuu nebi muuse ilaahay la munaajooday markaasaa ilaahay ku yidhi addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro isagaa ini habaaraya buu yidhi markaasuu nebi muuse yidhi yaa rabbi baatil marba hadduu ku taagan yahay uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo diintan adiga isaga inaga dhaxaysad adiguna ku xurmaynaysad ku qadarinaysid ilaahu diintaasi iyo ismullaahi alacdamka aad bartay ilaahu ka saar buu yidhi ka masax qalbigiisa waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceeno wax shimbir oo kale ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi deedna cararkii baa soo dhacay markaasay leeyihiin ciidankii muusena way soo durqayaan kolba soo dhowaanayaan markaase waraawe habaarkii wadde markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu inaku nagu dhacayaa buu nebi muuse ku dhici maayo haddeetoole waayo xiriirkii aniga ilaahay naga dhexeeya meesha ka baxay buu yidhi haddeetoole wax kaloo nagu taageera ma hayee laakiin makri baan hayaa buu yidhi makri shirqool shirqool baa nebi muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye shirqoolkaabaa nii sheegaya farsamadaa farsamadaa ku dagaal gala buu yidhi waa maxay farsamada wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikradaha dhar qurux badan intood u xidhaan nebi muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi daadna way ku fidnoobayaan oo dadka nebi muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna hee
إلهي قرقار كيسا كفيد ميبي عقوبة كسو ديقيسا مركز مركا مكري تلقى إنا نسيه موياني هبار إيقا سعونا يا إيمكا مجرو وانك إلهي يلي كالذي آتيناه آياتنا محا علمك إنت الله أكبى إلهي برا اسم الله الأعظم كينو يقانو وعلى روح كلي إنك طريقة كسرتين لحسي وعصبية وقبيلت مركا عالم بان هاي وقوم بان لا هاي إلهي بان أدو هاي حكو دقمن تدفع عن بان لجوغانا حكو دقمنو أبو جهلي أبو لهبه نبي محمد بي أركان صلى الله عليه وسلم هذا النبي محمد بي مغلان قرآن كو نبي محمد أخرني يبي بي دقيستين هذا نوى كو انتفاعي واي مركا إلهي تبارك وتعالى استقامة هاي نسيو وين الدين تينا كسونا استقيم دبيلا إيمانا يا دبيل سعتا سعتا دبيلا فربا النبي قال سويش صلى الله عليه وسلم في تم با إيمان دونتا والزمن بالزمن كقدم بيا حالات وصيات كان إيسا النبي قال شيء إلى ساعة قيامة وعديع دونتو وين وقف قوم من الدين تيسا كسونا دا أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل إلهي أكتي سعملك الله وجعل بدن يهوى عملك وعملك للدائم للجوكتيو ولو عمل كاسي هبا يراضيه أسباب استقامة الدين تكوكو سينة سواحا كميدة بعلمة دوليهين وين تكون نولاتا وين تأيقتا بلشد ونكسن مجتمع ونكسن المرء على دين خليله فلينظر أحدكم إلى من يخالل بنبي قولي صاحب كا دين تأوها يستو أيا أديغان الدين كون نقونا يسي نين ولو نكا الله صاحب إزكيك برسول كويري بركا مجمعين نادام ودلن يرؤو بدن يهي زمن كنا أو زمن دان يرادة آد وقحن أو يحي أو زمن أهلس أي قصو أغاقين لنا عنا زمن كو أكفي عن يحيو ما شاء الله دعوت بعد هاي ستان مساديد با إنو دسم هاي سان خير كبا إنو